Anayu Argaivano Nahai Ubihi Wadan Kanona Afuniyo Ayano Durena Afada Oadeha Nagasu Aftara Wasiir Kaarimaha Gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaayn Axmed iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray degmada Cilifween ee gobolka Sanaag. Ujeeddada socdaalka wafdidan ayaa daaranaa sidii loo damin lahaa xiisad dagaal oo ka dhacday deegaanka Darrarweyn oo ka tirsan degmada Cilifween. Wasiir Kaarimaha Gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayn Axmed oo goob fagaaraha kala hadlay bulshada reer Cilifween ayaa kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada isla markaasna ay gacmaha isu qabsadaan siday degmadooda u horumarin lahaayeen. وأنا حساب إن مالتي دويتو ضبية صد قف أو دمشا يا هل نو عيدا ماذا نقارن ككمد أو دمشا يا ترى تضغط كرو نفتي وداو عوي على دا استاجي ويدي واحد بناها وين كان كاتاجن يا دبايا رجو دي واحد دبايا هذا لما ذا قلا دم بمله نواشي دم بمله حسكي سبي الله بك قاضي لكن ده وحو حرا ادمها كلام ده لن نولا ميشا اللي تشوغا ديگ مدن ايوه يحدي ديگ مدن عيلة فين ديگا مين دن بقو اللقا سمين ايا مجرو عدي كسمي سنة ايدا مدى قاركا ايا الدولة ده سمالي لان ده طلابك قادسة حارون تي ديگ مدن ايوه تن ايدا كود دقاي هاي سو خالد كما صحي انو waxaan rajaynaynaa inaynu arrinka isugu nimaadno maayirka degmada Cilifween bara saabka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah xilibanada loo xil saaray soo afjarida mashaqadani oo halkaas ka hadlay ayaa iyaguna ka waramay muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu mudane wasiir dadweynaha reer Cilifween insha Allah ta'ala wixii hore wixii dhahay way tageen waxay hadda diyaar u yihiin oo niyad sami dhamaantood baa diyaar u yihiin in ay ilaahay uga toobad keenaan wixii dhacay haddaan helno nabadda iyo guusha iyo walaalnimadiin haddaan soo celinno haddaan nagu diidaan dee ogaada ilya cawriba way jirtaa inaynu isjeclaanno in walaaltinimadeennu soo noqoto waxay ku soo noqonaysaana waa inagoo miirsanown miirka bay naga yar maqane jaamac saleban cumar tv ga caalamiga sbc